horta bulsho ay maansan waa meel lagu soo hirto lagu soo hoydo eeha ku hungoobin meel kale oo ha habaabine mahaan aan hadda joogno adna aad hadda joogtee adna fiirahayso ununa ku fiirahayno sabskaraabka rukumo gambaleelkana taabo si barnaamijyadan mahaan soo dhigayno aad uga dheregto uga dheregto ogow idinka iyo ununka isgaadgaadaa naga dhexeeye bulshooye hoo laga maamaarma maansaano markastaa waa ka muuqaatiin laga maamaarmo maansaano markastaa waa ka muuqaatiin laga maamaarma maansaano markastaa waa ka muuqaatiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu walaalaha sharafta leh maansan ku xiran soo dhowaada waxaan rabaa abbahaa waaye saaxiibkiin run ahaantii codsina waa wataa intii cawada inaa sabirtiin taageerayaasheena sharafta leh qiimaha badan ee maansan ku xiran waxaan idinka rabaa haddii ilaahay idmo hadda reactionaa rabaa inaan bixiyo reactionkaana rabaa inaan ugu faa'iidaysto cawada barnaamijyo oo xiiso badan aan rabnaa inaan idinla wadaagno oo farxad ah barnaamijkaas waxaan rabaa qof walba oo taageeraha maansan ah in insha allah bidnaa kariim xil oo iska saaro oo run ahaantii asdaawado waxaadna ka dhex arki doontaa farxadda maansan iyo farxaddaadaba meeshaasaa ka arki doontaa insha allah bidnaa kariim marka waxaan rabaa inaad iga ballan qaadiin taageerayaashii in caawa keliya in aad aad iyo aad u daawataan sheergareysaan barnaamijyada aan soo dhigi doona u kala kicisaan waa mahadsantihin intaan ka bacdi reactionkan waxa waaye dhaqan xumo ayaantan socoto dhaqan xumadana wax kale maaha gabar waxay wareysanay dad jidka socda waxay leedahay muxuu ahaaye habartaa haddii lacala gud tumbuluq ay ku dhahdo ama boosaneer ay ku dhex dhacdo wabacdeen oo inaad soo qabato aad rabto meel adoogaa ka taabanin ma ka taabani oo ma ka soo qabani meel adoogaa iska qabanin aa la rabaa inaad kasoo qabto meeshaas intee waay habartii ah waxaa laga dhiiba korkeeda bariis camal cunto la cunaa camal oo afar qof cunuso ma fahantee marka waxaas dhaqan xumo waaye inkastoo haddii meel ku dhacdo oo eegu dhahdo hooy iqabo meel a aabbaha iqaban intee qaba lahayd hooyadii maho gacmaha ka qaba lahay gacmaha aabbaha doo qabtan meela aabbaha qaban ee kudhoosa ayadi iyada dhanaa soo bala qaadi lahay ayada dhan maaha waxaa ku dhahday su-aasha fiiriya waxaa ku dhahday hooyada hooyo iqabo meel a aabbaha iqaban aabba meel qaban maba jira mo ani gacmaha iyada dhanaa soo qaadi lahay waa maadsan tahay walaal kusoo dhawow boqortooy media hal su-aalaa ku weydiinaynaa su-aashaas oo ah hooyada aa dhacday lacala waxay ku dhahday iqabo meel a aabbaha iqaban intee qaba lahayd dhexdeedana ma qabtay mistaajiyeed ya dhexda kasoo qabanaa istaajina maxaa dhexsee uga qabane aabbaha inoo qabtaa macquule aabba inoo qabtaa aabba ayadana mala uumino doqomaata ha laakiin intee ka qaba lahayd wallahi gacanta soo qaban lahaa soo istaajin lahay gacan mal rabo lora su-aashada meel kale damacsantaadii adi maamaa waxaa ku dhahday qabo aabbaha meelo iqabanin hooyadii miya mis qof kale hooyo waaye hooyo aniga dhashaa mis hooyo qof kale dhasho hooyo adi ku dhashay hooyo aniga dhashaa korkeeda meeshaa rabaa wallaahi bulshaa igu weydiiyosa waa kaga jawaabi karaa ya koleetobi qaba hadday dhahay doon ku qabi lahayo micnaha waa maasintahay waa maasintahay media waa ku dhawaa walaala walaal waxaan ku weydiinaa ma taqaanaa shanta tiro islaam shan tir islaam waxaa waaye shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna maxamed rasuulullah wa iqaami salaad wa itaa'i zakaat xajulbeyti mana staacin maasha allah haddii aan su-aal kale ku weydiiyo iqabo meel aa aabbaha iqaban intee qaba lahayd iqabo meel aa aabbaha iqaban maay taas lacala gabaraa waxay ku dhahday iqabo meel aa aabbaha idhalo iqaban intee qaba lahayd gabadhaasa ha meel la iska sheega wallahi waa iska caddaha qofo waxay dhihi lahayd ha adi laakin maxaa dhihi lahayd meel hebel adigu ma aqaan walaa taas waa
maasan tahay oo boqortooy media waa ku dhawaa een lacala gabar ah waxa ku dhahday iqabo meel aan aabahay qaban intee qabaleed naaskan qablaahay waa maasan tahay laandeer iqabo meel aan aabahay qaban intee qabaleed naasaha meel kale ma jirto ma jirto meel kale nakaba haye adigana naasaha le meel kale ma jirto ilkeena boqortooy media di ay gabar ku dhahdo ay qabo meel aan aabahay qab intee qab lahayd naaskan qabalna oo media taa ku dhawaa walaashi gabar ah waxa ku dhahday een itaa ay qabo meel aan aabahay qab intee qab lahayd waa qabala meel aan jeelahay intee way waa naaska tu ku soo dhawaa boqortooy media waa ku dhawaa baa een waxa ku weydiineyna gabar ah waxa ku dhahday een ay qabo meel aan aabahay qab intee qab lahayd meel aan habeed qabana meel badan aan habeed qabana qaban laa waa jirtaa indhee waaye surka ku soo dhawo boqortooy media oo ku dhawaa een maxaa jeclaan lahayd mustaqbalka inaan qabto yaa waaye adin wadani okay shaqada ugu horeysa dalku qaban lahayd maxaa waaye inaan madaxweyne noqdo waaw magacaaga ii sheeg maxamed madaxweyne maxamed saacadas anaga madaxweyne noqdaaya safar baas boqortooy media ku dhawaa een waxa ku weydiinaa laba su'aalood janta tiir islaamad qana aad weyn saa u kali macnaa sheegadi ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasuulullah wa iqaami salaati wa taasi kaa soo marba wa hajjul bayt shanta sax een waxa ku weydiinayaa oo kale lacala gabar ah waxa ku dhahday iqabo meel aan aabahay qaban tee qabale hada ma qabaa ma yaqa gabar waa gabar aan imaho intee qabale baratigaan ma u sheegay een waxa ku weydiinaa hal su'aal waay weydiin kartaa een hadii gabar ay ku dhahdo iqabo meel aan aabahay qaban tee qabale iqabo aabahay qabo meel aan qaban iqabo meel aan aabahay iqaban wallahi su'aashu ma ku jawaabi karo wallahi okay een shanta tiir islaamad qana noo kala sheeg shahaadatu an la ilaha illallah wa anna muhammad rasuulullah wa iqaamatu salaah wa itaa'u zakaa wa sawmu ramadaan wa hajjul bayt aada uma sanday samir hadii views kala raadinaa youtube ka usan ku xirnaa leen cidba video ma soo dhigeen markii in views la raadiyo youtube kiya ku xiran ee in la daawado hadii aan lagu daawanin ee waxba markaas ma tiid marka waxaan rabaa walaalaha qiimaha iyo qayaha badan idinka laftirkiina wax wanaag kheyr qur'aan wacdi beled ka dhan wacdiyo naqla hadii youtube aad fiirsan leedahay sababto ah waa fiirsanaysiin wixii kheyr ah kabacdina dadki dhan waa hanuunsami lahaayeen laakiin dadkiina dad ka mid ah waxaa jiro heesaha waxyaabaha xun waxyaabaha si kale ugu baxdo marka soomaali hadii annahayna waxaa yaab kale aan ka daba orodna saas darteeda waxay keentay in hooy loo gufo in aabo loo gufo in abaay loo gufo in adeer loo gufo marka muuqaalkan ila fiirsada ee muuqaalkan ujeeddiin anshax xumo waaye ee hooyada aabaha meeloo ka taaban lacala haddii god ku dhacdo aad ka taabaleed sheeg waxaasna micnaha wax oo macquula maaha hase ahaatee maansan waxa videoyaasha noocyadan camal aan soo deynayn waxawaaye dad kale inay kawaan tuwaan waayo wixii haddii oo waxaana oo kale reaction laga bixinin waxay naqanay wax layskaga daydo marka laakiin haddii la daliilo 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 la daliilo ee deeq afar oo kale heesta ay soo qaada waa ogeeda markii la daliili hees xataa ma soo qaadin ma fahmino ee dad badan oo fanaaniina ogtii markii la daliili kabacdi waxyaabihi xumaa iska dhaaf marka barnaamijka oo reactionka laga bixinaya dadka noocaas oo kale ee dadaa dhowo maxaa idinka u keenteen anaga waxaa u keenay in ayaga ay ogaadaan inay khalad ku jiraan saas kadibna daliishooda ay qaataan kadibna mar kale ay video soo duubay marka haddii aan la daliilin waxay isleeyihin waxaan waa wax lagu faraxsan yahay oo caadiyoos ah marka wax caadiyoos ahna ma jiro intii barnaamijka mid la kulmi doono waxaan ogolaanayaa caawa iyo barnaamijyada galabta aan soo gelin doono oo xiisaha badan in aad nala daawataan waa ku mahadsan tihiin abahaa iyo asxaabtiisa madaxweyne farmaajo may la kulmeen wasaare khayr may la kulmeen waxaa ogaadintiin caawa iyo galabta waxaa la rabaa insha allah bi videoyaasaas inaad kalkicisaan oo jeer gaareysaan noona dulqaadata intii barnaamijka mid lamid aan kulmi doono bahdi maansan oo isku wada duuban waxay idin rajeynayaa khayr jimco wanaagsan maca salaam
horta bulsho maansan waa meel lagu soo hirto lagu soo hoydo ee ha ku hungoobin meel kale oo ha habaabine mahaan aan hadda joogno adna aad hadda joogtee adna fiirihayso ununa ku fiirihayno sabskaraabka rukumo gambaleelkana taabo si barnaamijyadan mahaan soo dhigayno aad uga dheregto uga dheregto ogow idinka iyo ununka isgaadgaadaa naga dhexeeye bulshooye hoo laga maamaarma maansaano markastaa waa ka muuqatiin laga maamaarmo maansaano markastaa waa ka muuqatiin laga maamaarma maansaano markastaa waa ka muuqatiin